habeen kasta afur kar kan subar kan soo marayno waxaan afurkii halka gaari baan gurigana aanan u talaabi karin maayirka abdikariir axmed mooge inuu maayir intii kalaba wad qabtay waxaan u baahanahay kiriya maadaama aan nahay dadka halkan degan xaafadan waxaan u baahanahay hal briisha maraxiin aniga magacaygu abdullahi maxamed abdullahi kuna magac dheer awl deesana waxaan halkan uga firayaa niyo fariinta halkan wax kala ma ujeedkeenu waa intanu horta waxa waan u mahadcelinaynaa bulshada bulshooyinteena isa soo xilqaantay halkan maanta isugu timiday waayo dee wax nimcada ilaahay baa dhacday nimcada ilaahay ha dhacdee dee waxa ka weyn baa horta soo maray meeshii teeda qodobka koowaad ee halkan doonaya inaan muhiimadda ka hadlaa waxa weeyaan waa nin waa daadkan iyo nimcadan dhacday un weeyaan muhiimaddu waxaan u baahannahay annagu dee niyo ducanahay dadka daanta ha degan ee xaafadaha iyo waa guryaha soo jeeda habeen kasta afur kar kan subarkan soo marayno waxaan afurkii halka gaari baan annagu gurigana aanan u talaabi karin saad gartay ma horta halka qodobka koowaad waxaan uga baahanahay waa briish halkana waxaan fariin uga diraya maayirka cabdikariir axmed mooge inuu maayir intii kalaba waad qabatay waxaan u baahanahay kiriya maadaama aanu nahay dadka halkan degan xaafadan waxaan u baahanahay hal briisha teeda kale labaad buundooyinkaasina ni waxay u baahan yihiin maanta in dee iyagana ni wax laga qabto oo buundooyinkiina in la bedelaa loo baahan yahay oo iyagana dhuumo yaryar baa laga sameeyey ma garanaysaa dhuumihii yaryaraa laga bedelaniyo xashiishkii markuu soo qaado caagadihii iyo oodii soo qaato wuu awdaya deetana maanta khasaare badan baa ka dhashay odaga imika halka xaafadahaas oo dhanba gebigoogu wuxuu wada galay maxay aday biyihii xaafada halkan imika iyada maxkamada agteeda gebigoogu biyihii baa wada dhex fadhiya weylna soo arki doonaa hadad jeceshihiina marka wasalaamu calaykum waxaan kaga baxay. واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها